qaar kamida wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa saaka xiran sidoo kale ciidamada suluubta ee Soomaaliyeena waxay u dabaaldegayaan sanad guuradii kontonaad ee kasoo wareegtay aasaaskooda maanta sanad guurada kontonaad ee ku aadan goorta dhidibada loo aasay ciidanka suluubta Soomaaliyeed ayay u dabaaldegayaan munaasabadan oo ka dhici doonta xarunta taliska suluubta oo ku yaala X control af guuya ayaa waxaa ka qayb galaya madaxda ugu sareysa ee dalka sida qorshe uu yahay ciidanka suluubta Soomaaliyeed ayaa shaqadooda ugu weyn waxa ay tahay ilaalinta maxaabiista iyo dhaqan celintooda barbaarinta caruurta darbiya jiifka ah iyo xanaaneynta agoonta Soomaaliyeed sidaasi waxaa sheegay saraakiisha ciidanka suluubta Soomaaliyeed maray la hadleen warbaahinta wadooyinka soo gala xarunta suluubta ee maanta munaasabadda ay ka dhici doonto ayaa gabi ahaan la xiray waxaana la arkayaa shacabka Soomaaliyeed oo maalaya cagahooda iyagoo raxraxan u socda ciidanka suluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa loo dhisay xabsi weyn halka oo ay ku jiraan maxaabiista ugu badan oo ay gacanta ku hayaan suluubta xabsigaasi ayaa waxaa u dhisay ciidanka suluubta Soomaaliyeed hay'adaha caalamiga ah ee dalka ka howlgala waxa uu qaatay dhismihiisa muddo 2 sano maxkamadda gobolka Nugaal ayaa saaki dhageysanaysa dacwad loo heystay rag dil iyo kufsi u geystay haweenay xamil ahayd ama xaas ahayd ba maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa maanta markala lagu wadaa inay dhageysato dacwad ku saabsan dil iyo kufsi la isku daray haweenay xaas ahayd oo lagu magacaabayo hodan shalayste falkaano ka dhacay magaalada Guruwe taariikhdu markay ahayd 11kii Abriil sanadkii 2019 ayaa garmaqalkiisu u horreeyay la daahfuray sabtidii aan soo dhaafnay dacdadan ayaa waxaa ku eedeysan 7 rag ah waxaana maanta lagu wadaa in markale dhageysiga maxkamadda ay ka bilaabatay magaalada Guruwe dhowaan ayay ahayd markii rag ku eedeysnayd dil iyo kufsi u geysteen gabar yar oo lagu magacaabi jiray Aashe Ilyaas lagu fuliyay xukun qisaas ah kadib markii falkaasi uu ku cadaaday dawladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay saxiiday heshiis mamnuucaya faafinta gantaalada wax gumaada Soomaaliya ayaana qayb ka noqonaysa 143 dal oo horey u saxiixay heshiiskan tan ayaa ah tallaabo muhiim ah oo ay qaaday Soomaaliya taa oo tusaale wanaagsan u noqonaysa wadamada aanan wali saxiixin heshiiskan sharcigan ay Soomaaliya saxiixday ayaa mamnuucaya faafinta gantaalada plastiga ah waxaana dhaqan gelinta sharcigan horey u horboodaya taageero xoogan u haya midowga Yurub ayadoona 72 xubnood ee midowgaasi ay dhamaantood saxiixeen heshiiskan waxaa xusid mudan in Soomaaliya oo qayb ka noqotay heshiiskan aanay gudaha dalkeeda lagu soo saarin wax xub ah iyadoona qalinka ku duugtay heshiiskan mamnuucaya gantaalada plastiga Al-Shabaab ayaa xali madaafiic waxay ku garaaceen fariisimo ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Beledxaawe ee gobolka Gado inta u dhaxaysa deegaanka Jilicle iyo waliba Oodan ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay xalay ku qaadeen aw weerar ay u adeegsadeen hubka culculus iyagoona abartilmaameedkooduna uu ahaa xerada ciidamada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Beledxaawe ee gobolka Gado dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa tan iyo xalay markaa waxa ay hubka noocyada loo yaqaano hubiyaasha waxa ay ku garaaceen saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin degmada Beledxaawe iyagoona markaa ka soo tuurayay inta u dhaxaysa deegaanada Jilicle iyo waliba Oodan oo markaa ka tirsan degmada Beledxaawe ee gobolka Gado maamulka degmada Beledxaawe iyo laamaha amniga ee marka degmada Beledxaawe ee gobolka Gado ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidamada dawladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beledxaawe ee gobolka Gado ay iska caawiyeen weerarka ahobiyaasha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada ay ku leeyihiin degmada Beledxaawe ee gobolka Gado hayeeshee weerarkan ayaa sida aan wararka ku helayne waxa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii halkaasi ka agdhawaa walow laamaha amniga ee degmada Beledxaawe iyo sidoo kale maamulka degmada Beledxaawe aysan shaacin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi hubiyaasha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen inta u dhaxaysa deegaanka Jilicle iyo waliba Oodan oo ka tirsan degmada Beledxaawe ee gobolka Gado xerada ay ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Beledxaawe ayaa waxa ay qiyaastii magaalada u jirtaa ilaa iyo 2 kilomitir halkaas oo sida la sheegay Al-Shabaab ay la damacsanaayeen in guud ahaanba ay xeradaasi ay la wareegaan magaalada Beledxaawe ayaa dhinaca kale saaki waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada dawladda Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi walow howlgalladu ay sheegeen in inta badan dad looga shakisan yahay in ay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qabteen waxayna carabaabeen in saacadaha soo socda ay xogta rasmiga ah ee ku saabsan degmada Beledxaawe iyo howlgalladaasi cidda lagu soo qabtay ay warbaahinta la wadaagi doonaan
maanta xafladan waa runtii sharciga maamulka dakhliga oo ay soo bandhigayaan wasaaradda maaliyadda wuxuu runtii hadalkayga u badnaan doonaa ee bogaadin waxaan u bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda oo iyo howlwadanadeeda oo ugu horreeya wasiirka maaliyadda bayle shaqada adag oo ay qabteen oo runtii lafdhabar u ah dalkeena soomaaliya soo saarista sharciga maamulka dakhliga wuxuu muhiim u yahay geedi socodka hannaanka islaxisaabtanka hannaanka maaliyadeed iyo islaxisaabtanka dalka waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadceliyo rugta ganacsiga oo gudoomiye u yahay gabeere iyo ku-xigeenkiisa runtii oo gobolka banaadir ay kala shaqeyso ay kala dhexeyso wada shaqeyn fiican bisha hadda aan joogno December waxaan dhignay dhagax labo laami oo cusub boqolkiiba 25 waxaa naga bixiyey rugta ganacsiga oo runtii aan muhiim ay tahay inaan sheego boqolkiiba 10 waxaa naga bixiyey wasaaradda maaliyadda boqolkiiba 25 waxaa bixisay gobolka banaadir waxaa kaloo muhiim ah in aan meeshan ka cadeeyo ganacsatada soomaaliyeed guud ahaan inay qayb weyn ay kasoo qaateen waqtiga xuma ee dalka soo maray inay ka shaqeynayeen horumarinta iyo waxqabadka dalka iyo dadka soomaaliyeed ilaa haddan ay u taagyeen oo aad arkeyso tallaabo kasta oo ay qaadayaan gobolka inay qayb ka yihiin canshuurtu waa qaraan qasab ah oo muhiim u tahay qof walba oo soomaali ah inuu bixiyo canshuurta laakiin waxaa daba taala canshuurta la bixinayo xaggee bay aadaysaa iyo maxaa lagu sameynayaa oo qofka soomaaliga uu xaq u leeyahay inuu iswadiyo marka muwaadinka canshuur bixiyo wuxuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiif ah inuu helo caafimaad inuu helo waxbarasho in hooyada gado yaanyada amba qudaarta kala duwan canshuurta laga qaado ee dib ay ugu noqoto dalka ayaa muhiim ah runtii annaga gobolka banaadir haddii aan nahay canshuuraha aan qaadno mar walba waxaan gelinaa isla gobolka banaadir waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda canshuuraha ee qaado runtii waa canshuuro ku kooban intaan hadda aan ogahay gobolka banaadir laakiin waxaa muhiim ah in la baahiyo oo la gaadhsiiyo dalka intiisa kale waxaa kaloo muhiima dalku wuxuu leeyahay dekedo lagu dhisay hantidii qaranka soomaaliyeed laakiin aan ogahay inaan canshuur aana laga qaadin oo ay ku kooban tahay keliya dekedda magaalada muqdisho muqdisho waa hooyo waa caasimadii dalka waxay diyaar u tahay culays badan in iyadu dhabarka ay saarato laakiin haddana waxaa meesha ka marneyn in canshuurta la baahiyo oo dalki waa dalkii soomaaliya laga wada qaado anaga oog runtii meesha laga yimiday iyo xaaladaha uu soo maray dalka soomaaliya oo hal mara wax wanaaga aan samayn karin laakiin waxaa loo baahanyahay inay qorshaha ay ugu jirto tallaabadaas in la qaado inay tahay muhiim oo marka waxaa la heli lahaa dakhli aada u badan waxaa samaysan lahayna waxyaalo badan oo hadda qaranka soomaaliya ka maqan oo ay ka mid tahay inaan soo celin in la helo diyaarado ay leedahay wadanka soomaaliya in la helo dekedo kale oo la horumariyo in laamiyadan hadda ka bilowdo muqdisho ama kismaayo taga amba ilaa iyo hargeysa in la dhiso marka saaxiibkii qalluuco iyo bayle waxaan ku bogaadinayaa howshaas maalmaha in la qabtaan aniga maamulka gobolka banaadir waxaan joogaa 6 bil iyo maalmo runtii waxaan ka shaqeeyey inaan sare u qaado dakhliga waxaan ansixinay shalay miisaaniyaddii uu gobolka banaadir uu lahaa oo ah markii ugu horreysay ee gobolka intay ansixiyaan miisaaniyad ay usoo gudbiyaan wasaaradda maaliyadda kadibna loo gudbiyo baarlamaanka waa tallaabo muhiima runtii oo aan ku faani karo qof walba oo soomaali waxa loo baahan yahay amba xil hayo amba xil in qaban doono inuu isku dayo inuu tallaabo oo ka qaato amba uu gacan ka qaato sidii dalkan wax looga qaban lahaa oo maantii sida aan nahay oo runtii haddii loo fiiriyo si xaaladihii hore aada u fiican sidii haddana sare loogu sii qaadi lahaa gabagabadii waxaan aada ugu xumahay dhacdada dhacday shalay maahane doraad oo dad badan oo soomaaliya oo muwaadiniina ay ku nafaayeen runtii arday macnaha u badnaa iyo dad macnaha xamaalanaya
dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir waa inay ka tashadaan dhacdadan soo laabatay runtii xanuunka badan. Waxaa xanuun lagu reebay 14 October, waxaa kaloo haddana xanuun labaad ahaa oo nambarkii ugu badnaa dhacay darhaad. Marka haddii aan laga hortagin, waxaa noqonaynaa dad kuraastooda ku sugaya geeri. Marka arrinkaasna waa in macnaha dadku ay diidaan wax walba xun, wax walba wanaagan ee laga shaqeeyo. Mar labaad, wasaaradda maaliyadda waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin. Gobolka Banaadir wax walba oo aad qabatan wuxuu ka yahay qayb. Haddii aad canshuurta oo gobolka oona ay ku caawin, wasaaradda maaliyadda kaligeed ma qaban karto. Marka hambalyada halka la qeybiyo, gobolkana ha loo qeybiyo iyo wasaaradda maaliyadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.